أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوارا وراركي ودن بيهي حوق حساسي قرا حوقن أو لغو ديلي التالية فرحان قرولة وراركي ودن بيهي كسو بحي مقالة مغدشو دقالكي لغو خوبتاي ايكا دعي ديگانا دا قبل كهيران وراركي ودن بيهي لغا هليا warnaga soo gaaray deegaanka basro ayaa sheegay in qarax miino lala eegtay ciidanka maanta halkaas la wareegay isla markaasina qarax hoogan uu ka dhacay taliyaha ayaa la sheegay inuu hoggaaminayay ciidankii saaka la wareegay warka geerida ayaa laga soo wariyay dhowr qof oo kamid ah ciidanka la socday farxaan qaroole oo halkaas ku geeriyooday wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askar la socotay taliyaha ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen فرحان قرولي او اه تليها عيدن كبوليس كا اي قيبتا قبل كبنادر ايا انتي او جوغي محمد عبد الله فرماجو مدحوينك اها دالكا وحا او اها ننك او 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 دبادن عيدا مدى نبسو جدا نسا ايو عيدا مدى قبل كبنادر سيكا استواها اها تي ما انتا قعانتا شباب ايو قبحي ما داما قرح حوغن لو ديجي تليا فرحان قرولي او اها ويدا ليرا اه اسلام مركاسنا ان مدى اه كشقيني عيدا مدى بوليس كا ايا نسا أول هورانا كقرسانا أرقا الشباب كدي مركيو كصوب بحي سيكا استواها أهاتي تليا فرحان قرولي أو مقدشو آد لوغا عبسان جري مانتوا أو غيريولي لنا عكلا مسؤولين تي أغب بدنات أبد أو غاري ديغان كمقوكوري أو غوبل كهيران كدي مركي شالي صبح لغا ديلي نبادون كي غوبل كهيران قدوميها غوبل كهيران علي جايت عثمان قدوميها كحيقين كمالية دائيو سياسة دمامول كغوبل كهيران أبوكر عبد الله ماديه قدومي هوري اي قبل كهيران عبد الفتاح حسن افرح وزير هوري فارح قعمي نبادونا ايو سراكيل عيدان او كسوغن ديگان كمغوكري اياو كل ملقاتي او دياشا دقن كا ايو قيبها بولشادا مغوكري او دوان الشباب لغا ساري قدومي ها قبل كي ايو وفدiga لصعودي ايا سفر دن كدول كاهي وغسو ام ببحي دقمدا بولا بورتي او دياشا دقن كا قيبها بولشادا iyo gudoomiyaha degmada maxaas moomin eelay ayaa degmada muqokori ku soo dhaweeyay wafdi oo hoggaaminaya gudoomiye cali jeeyte cismaan oo ah mujaahidkii bilaabay xureynta gobolka hiiraan gudoomiyaha gobolka hiiraan ayaa booqday fariisimaha ciidanka dib u xureynta iyo ciidanka qalabka sida ku leeyahay deegaanka muqokori deegaanka muqokori waxa uu dhacaa bariga gobolka hiiraan waxa ayna beledweyne u jirtaa in ka badan 150 kilometer muqokori waxa ay ka mid ahayd fariisimaha ugu waaweyn al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka hiiraan isla markaasina lagala wareegay bilaa dagaal la'aan maadaama ay arkeen awoodda ciidamada qalabka sida iyo kuwa macawisleyda ee gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee dagaalkii shalay subax ka dhacay ceel qooxle ee lagu xasuuqay ururka al-shabaab dhanka iyo dowladda ama reer hiiraanna looga dilay nabadoonkii guud ee beelweynta cali madaxweyne ayaa iminka ciidamada soo gaaray muqokori waxa ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan deegaanka aaday yabal ee ah shabeellada dhexe ururka al-shabaabna ay isku uruursanayaan difaac xooganna ay ka galeen dhinaca kale al-shabaab oo soo bandhigtay meydka nabadoon cilmi hagar isla markaasina horay ay u qaateen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka ceel qooxle sida ay ku faafiyeen barahooda gaarka ah ee internetkaagay al-shabaab xalay maqribkii soo bandhigeen meydka dad uu ku jiro allaha u naxariisteen nabadoon cilmi hagar guure degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe ayaana lagu soo bandhigay meydadkaasi oo shalay lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka ceel qooxle ee u dhow muqokori al-shabaab ayaa ku faanay inay dileen ku dhawaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyagoo qariyay dagaalkaasi waxyeelada ka soo gaaray shabaab sida ay dad goobjoogayaal ahayno xaqiijiyeen shabaab ayaa halkaasi loogu dilay ku dhawaad 200 oo askari sawiro aan u wanaagsanayn indhaha bulshada soomaaliyeed ayaa lasoo bandhigay taas oo aan jeclaysanin inaan idinla wadaagi karno kuwaas oo ay xalay faafiyeen ururka al-shabaab dadkii lagu dilay dagaalkii ka dhacay ceel qooxle hase ahaatee nabadoonka ayaa halkaasi ku shahiiday nabadoon cilmi hagar guure ma ahayn in cabsada gadaalna ka taagan ciidamada hase ahaatee qorigiisa ayuu si toosa ugu dagaalamayay wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya ciidamadii shalay weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda ama reer hiiraan hablaha deggan aadan yabaal ayaa iminka biyaha iyo oodka casiinaya iyo sidoo kale timirta ururka al-shabaab ee shalay dagaal xooggan ku soo qaaday ciidamada dowladda iyo macawisleyda reer hiiraan
دينا عكال الرئيس الوزارة حكومة فدرالك الصومالية مدنة حمسة عبد بره ايا كخيب غلي مناسبة كسابسا دور كدن يرد الصومالية دي دي بحرين تأيو النبضين تدلك او اي سوق من قابس وزارة دن يرد عيارة الصومالية رئيس الوزارة ايا دول استاقي دقالك حوغن اي دلك اللوغة سارة يو الشباب اساق او تلمامي ان حوغن كعيد مدى اي حوغ حرين تشعبيغ اي هرمود ايهين دن يرد استاقي كرامد اي شرف تدد كودا علماء الصوماليين وحي عبايين ان دقالك آن كجيرنا او حق يهي عدوغ آن لدقال مينان ايهين خواريج سيداس اوغيد وحادان يرد الصوماليين لوغة فديا ان اي دلكودا كدل قادان arxan la wayaasha cadeystay daadinta dhigooda iyo booka hantidooda ayuu yiri rais wasaare Xamse Cabdi Barre mudane Xamse ayaa tilmaamay in dhinacyo kala duwan laga wiiqayo al shabaab sida dhaqaale iyo ciidan ahaanba isagoo ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo laga daayo dacaayada ciidanka qaranka iyo bulshada isu abaabulay sidii ay cadowga isaga xurayn lahaayeen rais wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in shaqo yarida iyo baaga muddada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadatay argagixisada ku habsatay dhulka qayraadka leh ee dalka gaar ahaan dhulka hodanka ku ah beeraha iyo biyaha ee shabeellooyinka Hiiraan iyo Jubbooyinka kuwaas oo wax soo saarkoodii uu hodanka dhigi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre asigoona fariin u diray dadka carqaladeynaya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab meelahan la taagan macawisleya la hubaynin waa mooryaan iyo dadkaasi dad daacad ka ah ma ahan waxa uu yiri qof kasta qori ha qaato shabaabkanaas ka xoreeyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media goobtan joognaa waa buulo barde alxamdulillaah ilaahay mahadle oo isku nimid xaal isku yimidna la isdhee ma oo soomaaliya waxa haasa waa wada ogtahay waxaan isku nimid ilaahay waa noo fududeeyo ilaahay ha noo fududeeyo anagana waxa lala ka rabaa camalka lala ka rabaa aqbalkana ilaahay yaale shaydaan la dirireyna iyo shabaab waddankii Soomaaliyeed qaaxadiisa aan ku ogeyn qaaxada uu hal mar wada gashaday haddaan ka soo bibixi hayna marka tawfiiqda ilaahay maalinkow laga qaada maad sheegi uu rinin horey tawfiiqdaaba alla looga qaadaan u malayna haddaan soo baraarugnay sababta waxa waaye 14 sano ay la garaacaynay ilmaan laayneenay ceesha gubaaynay baabuurta dadka ka dhacaynay wax kasta oo bini'aadan lagu sameeyo nool ay nagu sameeynaayeen anaguna waa arkaynay tawfiiqoonayna jirin meeshaas aad ka gara kartaa sababta waxa waaye dadkii ay shala garaacay waa dadka hadda u dhaartay oo yiri iska keen dhicinayna waana iska dhiciyeen waana iska dhici doonaan soo dhawaada reer buulburta dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.